maamulka shirkadda Goolis uu go'aansaday in laga bilaabo 1 May sanadka 2016 in adeega sahal uu noqdo khidmad la'aan ama bilaash sida darteed waxaan macaamiisha ugu bishaareynaynaa in bari oo ah 1 May 2016 sanadka in adeegaas uu noqon doono khidmad la'aan markii la arkay qosiga macaamiisha markii la arkay duruftooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin